waxaynu ku hadlaynaa maanta guusha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda barakeysan ay gaadheen baan maanta aynu ku hadlaynaa. Ciidankeena weynan garab istaagno, ciidankeena dowladankii leeyahay weynan caawino. Dadka kale ciidamadooda way ku faanaan, dowladooda way ku faanaan, way caawiyeen. Iminka qadaadweyntu kaftan iyo waxa idinku haysteen dowladankii leeyahay iyo faan ba idinku haysteen faan. Wax allaale wax idinka qaadayna ma jirto iyo waxay Somaliland ay ka qaban karaan. Maxaad marka adiga kuu diiday guusha ciidanka qarankaagu soo gaadhay inaad ku faraxdid? guusha ciidanka qarankaagu soo gaadhay ku farax. Waxaan uga direynaa xaarfarmaajo. Xaarfarmaajo waa lagu soo lugooyey si degdeg uga baxday garowi. Degdeg garowaad uga bax waldi waa lagu soo lugooyey xadka Somaliland. Haddaad lagu soo saartidna haragaaga ee lagu tukanaya walaa, haragaaga ayaa lagu tukanaya. Horyaa xaarfarmaajo iyo weegro kufsiland. Dowladda kufsiland meeshaan dadka waxay la yimaadaan oo suura la yimaadaan dadka suura unbay dadka ula yimaadaan suura waxay ula tageen dowladdan. Waxaa la maamul goboleedka jaarkooda, maamul goboleedka jaarkooda idaaw sheegeen gaalkacayo wixii ku dhacay wada ogeedeen ee wala soo siraada. Somaliland markii labaad maa, markii saddexaadna maa, saas ilaahay nagu mara. Sagaasha kalaad waa la siraadaa. Haddaan dadan xishooneen weeye warqabo dee aaminow. Salaamu calaykum. Mujaahid waran aad baan ku salaaminaa aamin rooble soo dhowo suldaan ka waran guusha ciidanka qaranka u gaaray maanta. Inaad hambalyaan leenahay guusha qaranka iyo ciidamadaba dhammaan iyo dadkeenaba hambalyaan leenahay. Dowladda iskeed kufsiga ugu dhawaaqday madax banaanidiisa. Saa kufsiba iyaku madax banaanidiisa de doonayaan aad u weyn iyo xaarmaajaba waxaan leenahay inaad arow meeshii imaad iskaga noqotiina maxaad soo lugooreen. Waxaan leenahay nimankii hadaba ka dabaaldegi jiray barxadda isku soo baxa, barxadda hala isugu yimaad doonan jiray. Barxaddii imika hadaba ka boroonayaan ka weeyaan maanta. Hadaba maanta caada imika uga baroortaan oo ubaroor diiqaano ha yidhaahdaan horta inoo shargareeya cashalka, inoo shargareeya boqortooyo, dala shargareeyo alla gaadhsiiya yarar gabyeenta lagu sheekeeya reer Burland gaadhsiiya runtu waxaan ku yidhi maanta soo u soo qaro free farmaajo, soo qaro dadkeen free farmaajo soo qara miskiinka iska daaya waa magane meel shu magan ku yahay way soo lugoyeen. Imika oranaya waa nu waalan sidii dad waxa sanoo kale imika oranaya waa nu waalan ma waalan niman bay naadir soo lugoyeen nimankan iska faana soo maadareg nimankaas soo lugoyeen yiri bilaayaan nahay nibaaxiyaan nahay kolkaasay shabeel gaajaysan soo doonteen shabeel gaajaysan 20 sano nimankan iyaga xunayba
ciidankii soo noqonayo oo socdo waxaan leenahay inaadeero mijaa bixiyaan leenahay nimanku soo mabay socon bay intaas oo sano moog yaa taa soo bixiyo waxa loo yeeyay ciidanka socdo ciidanka socdo ha ehel iyo jaar iyo waxaynu lahayn iyo dad baynu suuxnaayay daayadaasoo ilaa shawne oo nihay dulqaadkii iyo maxayn iyo daayadii iyo odayaashayna maqlayn dadkan waa dameero iyaga dameerku waa isku dameerka markay dangad la dhacay u dhaqaaqayo kuna markay qori la dhacay bikaa musiga budkay ku tamariyaan miya budkay ku tamariyaan wallahi billahi tala irsaaqada cunaan baa dhabiga irsaaqada cunaan baa dhabiga war gosha u galiyay dhagosha gosha illa ha ka sokayn inaan la garawaniyo ciidan ka socdo ciidan ka socdo xaar farmaajana waxa loo inay si degdeg ah ee weenada uga baxda wariyaha magaalada garowe kaadinjaas maya maya ka bixiye soo dhirba xadhay isaga laftirkiisa marka soo dhirba xadhay ninku haarkani oo shabeeladan meesha lagu xarmiyay isaga waxa uu arkay ka waran hadda shabag de lagu dirriyo daf daf farmaajo hargeysay hadda la keeno ciyaalku da ku ciyaaraan inaadir tewe soo halkaasi caruurtu sawir boon balaan ugu wada sameynaynaaba intaan ku biyeyno sawir caruurtu meel ay noogu ciyaaraan ninkii ma garanaysaa loodhan jiray aamiin oo ninkii loodhan jiray ma garanaysaa ciyaar shiiraad ee soomaaliga ay dadka loogu sheegan jiray dadka ugu fulaysanaa loodhan jiray ciyaar shiiraad baa jiran in la yidhaaho oo noocaas markay yarrintii loogu sheegan jiray dii waluga waluga ninku waxa weeye waa nin waxa weeye reer kufsilaana dowladden iskeed dowladden iskeed ku dhawaaqday inay hablaha kufsato landi inay kufsiga wax ka qaban doonto dadka iskeed dadka iskood ugu dhawaaqay inuu kufsigu banaan yahay inuu kufsigu banaan yahay xalaal iyadii gobola waxa ku dhacay sahablaha yaree masaakiinta gabooyaha iyo dadka yaree la deganay maalin walba kufsanayaan masaakiinta hablaha yaree daa kufsanayaan hadhow talo xubinta taranka xabada kaga dhufanayaan ciidanka soomaaliya labiyo soddon kaa nin ay dileen way ku saxsan yihiin inay boqol kalena dileen weye nagana ku askartoodu qoriga ma rid yaqaanaanay hablahaase loo toogta yaqaanaan baan maqlaynay aad wararkaani waxaa ka jira kufsiga aad bay yaqaanaan iminka sanadkii dhowtoladda dhammaaday waxay kufsadeen mooy lix iyo toban dumar ay ahaayeen mar maanaya afar islaamiyiin saami qaybsiga ugu badan waxay ku qaybsadaan baan maqlay xagga kufsiga saami wallahi wakaawa saami qaybsiga ugu ballaaran hormaanta hadaa warhayaba aminow saami qaybsiga ugu badan xagga kufsiga ku qaybsadaan baan maqlay ma ogtahay reer kasta in baa loo qoondeeya hubkan iyo rasaastanna waxay u sitaan dumarkooda iyo hablahooda iyo da u sitaan dilincada uma sitaane waxba kuma celiyaan de maxay ku celinayaan waa nimanka soo qoriiba iska yaacay ayaa laayeyba nimankan iyaga ayaa waxba ku dhuftay soo ku hubki iska yaacay miyaana daawan ima waan daawaday ku cararayo kula hadal idinkii leeyahay ciidamada somaliland tolo maxay nagu soo rudeen iyo noocaasa waara xala ku rinan nimanku si iyagu baa iska yaacay aragga iska yaacay nimanka iyaga iska yaacay arag nimanka fara markay saa u arkeen u yidhaahay waa nimankan gaajaysan waxaa wax loo joogo maahe meeshu laga hadlaa ya waxaan wax loo joogi kara maaha bay yidhahdeen nimanka maxaa war xitaa facebook kuma arag facebook xitaa hadda waxaa ka buufisay dee jamhuuriyaddii dabarkaysnayd baa facebooka ka buufisay alla ila waxaan arkay sawir keliya taanan arkayo qaar reer budlaana soo dhigay inoon arkay dameeray soo saareen lidkii waraabayaasha bay dameertooda hoo saareen sawir yar nimankaasi waxba ridi maayaan nimankaasi oo masaakiin xagga hadalkay ka adagiina waxay yidhahdeen balaaya iska dhigdhigaanay waxa weyaan ma taqaanaa nimise raggii diinka in waxa la gurayay talo raggii ay ku foorraan talo dhulka inta ku mashquulsan yihiin se ku ilahay balaayaan nahay reer ma jidhaana la yidhaahaa ee dhulka waanu kala xidhnaa ya ninkan ay soo lugooyeen ay yidhahdeen balaaya naga dhacdo waxaan nahay dad masiiba oo ay yidhahdeen meeshaan kugu soo dhaweynaynaa meelkabaxulaayy anukaasana way yidhahdeen miskiinkan ay soo lugooyeen balaayada ay iskaga dhigdhigaan inaadan maxay soo lugooyneyn ma iska dayeen iska jog ilaa walba waxaanay kusoo dhaweynayaan waa qabyaalad bay kusoo dhaweynayaan wax kale mooseen kusoo dhaweynayaan qabyaalad bay kusoo dhaweynayaan inaadeer nimanku wallahi way xanuunsanayaan ma arkaysa xasan sheekhna sawirkiisa kabaa la dhici jireen xasan sheekhna sawirkiisa kabaa la dhacayeen wanay caayayeen wanay maagayeen xaar farmaajana waa kuwa iminka saa daba cararaya de soo dhawelaya odagandeendha bal waaya dabalkaasa isku tago
كرامو يالدي وينغا حتبا ميشو كسولو غوي كرامو يالنايا كرامو يالنايا ادو سدو بالدوفار سو قبا دو مير ولي غو مير بالدوفار تمس بدري دوفار بالي كرامو يالنايا ادو در دريه تبال غلو تي وي ديبي ادو در دريه تبال غلو ها ابد كيما دايرو ابد كيما دايرو والله بالله تراي كو يسدا كاتبي ويان ويسدو مو كاتبي يا مركا ناعد يا هي اني منكا هبلها يريير يا سلام انو كغا تغني فيسبوك انو كغا تغني ay duusada ay kaga dhamaan waayeen ay lahayeen bawi bawi anaga ereel ma jidana ilaaha bawi bawi ma shaata ay saw marayna wallahi wa billahi inay wallahi inuu geed ka soo bixin geed deemeeyay almeeyay wadawtaas sirirti oo inta buu jira sirirti oo soo galan de ka soo xaraa ka sirra xayriyay akoon iyo ku karo sirra iska goos jiray inaka ma bixin jirin waxaan waxay rabaan oo inta iyo calaacal qadumar badan ma rabaan imiga taaka marka soo kacay meerkayay islaam oo ogii kooyay dabarada garowda kooyay balaamajdo oo marada damada saartay ba waxa ay ka dumirka wadag waxay yar dhaafada soo soo koor waxa uu aan jiray intay durbaana qaataan ma durbaana adeertaan anagu kuma tuu naqaan xitaa sabab kale oo qaatan ma yaqaan kooyay ugu soo moog ma daawatay oo garaaco wallahi ka tahay ma daawatay fiidiyow yar ma daawatay soo duubeen bas yar caasiyam trifoos aareen walaalayaal walaal ayaa Soomaaliland dalkii way naga qabsatay walaal ayaa weyn isku nimaada barxadda garoob barxadda barxadda ino badana barxadda ino balana waa tag oo baxiro Aasiya ila aad ma amare inaa dheero waan xa markaan arko nin waxa aanay weynadeen maxaa dadkan qoodan haystay maxay ahaay waxaan ilaaw aanay weynadeen ma iskidi maxay cimaamada iska qaadayaan koon imaan ilaaday ka daayo wax waxaad u naxay Soomaaliland ruuxan dhibaato haysta waxaan umada umadani Soomaali meesha ka digaa horta war heerka weeye Soomaali meesha ka digilaad oo dhibaatada imiga maalmo dhaxaysa waxa ku doontay ragan iisheg awl iisheg ragan degaa in gaal qayo ragan siraad ka de waalamba Allah haya mujaahidiinta doonteen mujaahidiinta bay doonteen waa timid oo meel la tuuray reer ma jidda ma arag oo nigisko dingisanta ay tamada ku sita orday meel arri bale ma jidda bale ma jidda inta ka doortaan Allah haya waxa kasir wallahi bila kasir bila nahnu kasir dabil warkuun horta ma ina garanayni imankan xagga Soomaaliland degameena garanayni imankan wallahi siyaad baa soo liqliqayn waan in aad siyaad baro siyaad baro imi gooda yara farmaajo ay wataan wakaaf weyna waka qalaad weyna waka in adduunki lay ka ciidan badna imi waqti fulin keriya dadka ku dhintay de suudaanki wallahi waa kaliba xasara waa ki xitaa xamil waye waki xamil waye ha waki xamil waye saa waxaan leeyahay ninka inaad free home soo dadkan free house soo qoraan ninka inaad ninka imi guriga lagu free farmato free farmato online odagayda miskiinka odagayra miskiinka ay la soo lugooyay ee reer Kufsiland soo lugooyeen anaga odayro damskiina waxa ku sameeyno waxa ku sameeyno odagan ala diro wadankiisa jeel lagu xiliyo yemaash maamulay ha inaad ayro xitaa wallahi meeshu qaban waayay la yiri madax tooyadiyo waxa imika wax la sheegay inuu xitaa wallahi goori xagaa ugu sii socday bariga xagaa si arri wax maqlayayba wax maqlayayba iyo kobasas qowdada yar maartay badas ka daasiga tukanka tukanka tukhaan kiba kurta ka jarayaan kula yimid marxadda garoowaas ku nimaadno ee Soomaaliland waxay noo sheegtay hubiya power bas bay dadka walaay marayaan marka baska dhagax ku soo qoray dadka niwankan intaad reerka ku mashquulsanayda niwankan xun bay dhiseen xun bay hagaajinayeen ma garanayaan niwanna halka ciidada dhigtana way gaajoodeen niman shabeelaabay haystaan ma garatay arfar maajo firi uu soo qoraynaadeen ninkaasi soo lugooyay waan in la soo lugooyay xamooga een meeshaad iskaga noqdo misan kugu ilaalinay si ku dhaama galo soo lugooyay wala soo lugooyay odayro masaakiina aan taariikhda xitoomada Soomaaliyeed ee xitaamay qaano markii xitaa uu gabayga dukaan la yeeshay calanka wadiyarkii ee gabay gabayga xitaa ninkii tiriyay tan ninkii uu ku sheegay taariikh ma garanayo in yaro noort farmaajo wasay wallahi waxa horti anaga qabtaniyo waxa Soomaaliyo taadi ma yaqaanaa walaaler wixii lagu yiraahdo buska yaraa soo moogi qolada waa say wallahi wuxuu doonaa iska yiraahdo wuxuu doonaa dhanka lagu sheegaa dowladda iska hadla qolada waa laysaana oo qolada weeye war heer buqlaan ba waa laayay heer buqlaan ka daayo dadka ciyaarta
in aadeer anuu waxaan oran lahaa ne wax iska soo samaysta waxaad xitaa haddaynu ereynaahno ereygeenaasu baa hirgelaya kooga miya waxa isaba garan maayo ma shaqaynayo weliba frii xarmaati inta soo qoran war dadkeenu reer somaliland meel kastoo dadkeenu ka yimaadaan waa dad jecel dad weye somaliland jecel baynu nahay dad dowladnimada iyo nabad waxay tahay bartay baynu iyagu laakiin waa dad weeya garanaya un niikada waxay tahay dhuusadu waxay ka tahay aan dowlad baanu golba aan sharaf lahayn weeye waxun dad maaha iminka adigu waxa kasoo jeedaa iminka adigu waxa kasoo jeedaa gobolka boorame ana gobolka waxaan kasoo jeedaa togdheer waxayna mideeyey waa somaliland iyo jacaylka ay dalkaan wada leenahay iyagu laakiin waxba saama garanayaan saama yaqaanaan iyagu qofkii mucaaridaba waxa u yaqaanaa somali diid hadda waa mucaarid waa cunaga dee somali diid ba waa somali diid ba soomaaliga ka joogtaa soomaaliga la rabaa ka joogaa iyagu soomaaligay rabaan ba haddad iminka farmaajo la mucaarido ilaa farmaajo war ninkan su wax u qabanaya dee waan kasoo horjeeda anugu ninkan dee ma taagarsini waxay dee cunay abo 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 kuwan dee somali diid waayo somali diid yaa uqdad Ilyasow waxaan kaa dhex galay waxa kaa ma taqaanaa kuwa iyagu xanuunsanaya ee reernimadu ku hadlinayso ee haddana dadka kusoo qoray cuqdadlan horta iyagu iyaga yaa ka xanuun badan kusoo qoray cuqdadlan kusoo qoray adeerkiibu difaaciga soo ma hadde uu tuurta ku sitaadiyey waa adeerka caayin weye adeerka caayin maage waan laga imisa caayin adeerada iyo maanaga kaba hadlalo safaa habeen iyo dhaleerka caaye adeerodood iyo kalaamiga iskeenay waa dalinkiiiyo maalinka sadeleeriyadaiyo xaar farmaajo amazontan iyo ciidan beeleedkan yaryar aad ku abuurunaysid garowga annaga waxba nagama qaadayaan saaxib waaba naga qaadi maayaan 20 kilometer baan ku jiraa dalka weyn aad dowlad ka baxda horyaa si degdega dadka uba eyogro hortani waxaan kayaaba taqaanaa wax qoraalkay ku tamariyaan ma ogtahay karti ay ku hadlaan iyo af ay sugaan ku sameeyaan iyo waxay rasgafar culus weli gabyase mad arata adugu gafar culus yaa duwanta yareen ma jidhayo ma gabyaan dagabayadamaaayo ku heesoodna waxa weeye bacdaa dhuuqso walba beesda kunaa ugu yar kunaa ugu weyn waa heesooda ugu waweyn intaa roosada dadka ka ciyaaro waa xigmad dadka nu dhiibin intaanay kusoo socdaanba waxayna waanu la tagnay inagaaba rayba intii rada aynu la tagtagnay unbay intii rada unbay kala soomaaliya aanu dumaray ka nimina wakoo ku xaaray wadafankiiba wakaa ka soo baxay dibadankooda waxaa soo qabataa nin reer Putland oo karti leh oo af ku hadla anagu eegnaga wuxuu siyaasad baan ka hadlaynaa maogta iyo macnaha saawal ma ka hadlaynaa cidna ma caayina cid kalena wax ma ogeyn iyo mana faragelayna maogti cayadu reeba good boqortuinoo shargaraya farkama qodna dadkii faanayey ee dadka masaakiinta iyo islaamaha yaryar iyo caruurta yaryar aan facebook aan kula tagnay lahaa reer majidaan la yidhaha reer Putland baan la yidhaha balaayaanu waan suraadanaa dabadaan leer ka bixinaa dadkii meeyey dadkii dabada leer ka bixin jiray meeyeedii dadkii baan anugu rabnaa ma dadkii baan sugaynaa adeer oo shaa wacabaynaa waxaan kala taqaanaa qaar baa waxay ku doonaan ma taqaanaa ay hadal ka dhigtaan markaad timaadeen yurubta markaad iska dhiibaysa waxaa isku dhiibteen soomaaliya isku dhiibteen bal waxaad weydiisaa 91kii markay soo qaxayeen iyo 93 iyo 96kii waxay isku dhiibi jireen balaada weydiin deegu berigaaba mirmir baa tagi jiray de mirmir baa tagi jiray cid kale maan sheegan jirin heerer uqayi bay segan jireen war dhammaantood isaaq baa ugu wada qoran sharciyada abo abo waraa yuru soomaalinima ku jogtaa waraa abo yuru soomaalinima ku jogta markaa daran soomaali ahay adu magaa maxaa qoraysa somaaliga waxa u yaqaanaan muqdisho iyo intan yare xaafarmaajo maamulayda soomaaliga u yaqaanaan gebigoodiba midbaan maalin soo qabtay waxaan ku ihi soomaaliya waa imisa dal ayaa la odhan jiray da soomaaliya wuxuu ihi waa Putland galmudug jubbaland muqdisho yaa nakabuur bees u dhameeyeyba
واني في عمبو انيك هسي ها ساسي مركب يقانا نيكو تاريخ ده موقت واحد تاريخ ملك تاريخ ملك بطبع قرى ملك غير ملك فري بودلان باي صغري والله فري ده فري ده بودلان فري بولن فري بولن بولن ما يكوف سيلاند يكوف سيلاند والله حلوة يعني نمانك كو نمانك كو هالقام ايا عما كو تقالب ايا لين وحاسكولي بتي صغالي عما وحياباها كاقال لفيسبوك بل تاريخ دي نديف راعو يبا لقود عمو باي اركاني بل عبياشيني ويوي كي شرعيكي نهاية كودة يقبيلة ديني قرب ما قرانا يان ما قرانا يان دي ما قرانا يان حبرتش علم يرم باي حفيدنا ساقو ولا قرب يا هلا يوريس لا وتشيني يا لراب لراب حبيني ترتان كيال وأعتقد كان ويا إيمي كإيمي كتوجا إن معمول جبلات كان بلدان توجا ويا شيطانين تقدر تقول كده قلائين دول دائرة مساكين تا إن أي سماستين إيمي كا هوي أي سماستين أكيد تقول هذا هو نعرض ويا وأعتقد كان ويا هو حن ويا هو حن بلغة قلائي الله ينادر رحمه هو حن بان شارك هو حن بان شارك سيشرفة أم الجل أو نصب نملة أن شارك ولونه لا يكرين برا وعسكو قاضي أن إن وعسكو قاضي أن قال كعيو والله قصص سرادية ولا سوء علامية مرة سمال لا بل كينية ولا صص سرادية سراد كاس بقول تريه يوك دقي بيجود به ساس ما لوريه إلا أنت ذلك يزيد به مرة زيارة صدر أنا كباوي أنا كباوي هنا بتشدان بتشدو متباهكم حي صغرى بتغنى متبرك وعري أما متبو متباهكم حي صغرى بتغنى ها وراس مرون محل هذا هو قديم وقت وراس مرون محل هذا كودي ها جايين لك واحد لا يستان إنه هذا سمرون تيني إنه هذا سمرون تيني واحد لا واحد كار كيو أي كم مقبلين نم عن هلا عياف رمروا تطبع الرجال كيو واحد لا يستان إنه سمرون تيني تقول دارو إلى إن سمرلاند را تورلو خل أدلها هاي وأنت خسارة سيتي كجيم ده تدوين شخص شخصي هذا الفكر كيس حلو وياه أنا كون جاب هاليو عد يعني عد مالجيو نم عن عد مالجيو ها عد مالجيو ها وأنا ما خسرنا شش غني يعني يا محمد الحمد لله ريو ما خسرنا ما قدرت في عمل ده شقتي قوي يا أنا لما أنا متلين دي يبي يكمل سير يعني هو بطلع يكمل سير يعني هو بطلع وأنا مثلاً كم واحد شيف كود خوقان كري يا مصو قام كيلا شو هي أنا أقول مارك أنا بوقت good مركاتو انا هنا كويس هاي مركا ما هاي نكاي لا سيل لينا مركا ما حلا انا كلا سار يا نجا وحن وحن يجينا ولا لا كديك وحن يجينا ولا لا كديك يا نجا ربل ششايا نجا كلا ديك يا بو تمار يا كلا ولا يا كلا لك اساس هو هاي ستار او والو لبدينينا مش ودك يا اساق يا سمرون تنادو اسكندريه أدير أنا كهنا وحنا هاي تدو ولا لا ولا بشيء إسكت دجاجنا إسكت دلا دجاجنا ميرو دجاج أدير أنا هنا نيا تيجي يو ولا لا إنه هاي هنا ده نحن كلا سار سارتين حب ومل هديني بل تي أرتي نقول تينا كسرد تشرى نتخيل وامو تشرنا أما أنا وهن ستيلو أما أنو إنستينو أنا كامشان ولا لا بل إنك تينا صار تشرى لأن من كمال أمبو أو أمبو نغلاي بل أرتي نقول حسن ولا إنك كمال كسر مغلا وأبوها هي الدراما هي اللي يرد بسنة يسين ديس كده هي إلى أي سيد ولا ينفتح إذا كده ساري الله إنا نروح وقبل كده عيسى وقبل كده عيسى وما هبلا يري يري السلام يري يروم إما كمان لو ترى السلام بيكم سنة ولا بي سيد إنتي لا هو فاصل يلا وروح أنا معاه إنما يو لا بي سيد إنتي لو تمام أدم على قد إله إسلام مالك يا جوري ما أنت كسر رجال ميرا ميرا ما يعمل الموت وعرو ميرا ما يكسر رجال إسلام ما تكمل يا ورقة هاي ورقة هاي أورتي يا عبر لبي سيتن ترى أي أبين لو ترى أكون على داره قف هذا عبر لبي لبي سيتن ترى حارين أيه وحي جعل الروايات والرواة النعمة إلى أن ما كويا الله ويا وركض ميا ما كان شراء حبا والله قلت يبلا تل درع قفيد أن ركروني من عجيا لكن مركروك يسوي ما ضاب حصل مو كوكيا عن تقولي بس تام سما تمر خلنا تمر خلنا تقولي كبعض سما هذا إلا ساحبة قريبة يستمر دمر كنا قريبة كبعيا قف قريبة يستمر دمر لا يوجد قناني
okay kaasoo wuxuu ahaa aamiin buu ahaa aamiin mr burime oo ka xanaa qayb uu ahaa dumarkaa la kufsanayo ee lagu kufsanayo dowladda isku magacaawday iskeed inay dumarka inay kufsato kufsiga joojiya kufsiga haddaa jooji weydina ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland baa idin imanaya oo idinkaa laydin kufsanaya kuwiina dumarka hadda kufsanaya inta laydinka qabtaa idinka laydin kufsanaya horyaa oo qoriga laydinka qaado dameeraya dameer udhaa riixa farmaajo farmaarmaajoy waxaad haysataa gebigaagaba caawiya caawiya beritood haysataa caawiya beritoolaad haysataa beritoola sideedda subaxnimo haddaad ka bixi weydid magaalada haddaad ka bixi weydid aad muqdisho iyo amasoontaad iyo kaaraad ku dhex xari jirteed qaban weydid now bay ciidanku de kusoo gelayeen ciidanku way ku imanayaan wariya dadkii meelahan ka nacnaclahaa ee reer majidho ee lahaa balaayaa naymeeyey ninka maanta faanaya waa aniga ninka maanta baanaya waa aniga ciidankaygi garaway 20 kilomitr dow jiraan ma haddaana ilaahay baale ma haddaana ilaahay baale waraala shergaray oo dadkii beenta iyo qaylada iyo dhuusada iyo niikada da idinku haystay ee facebook idinku waalay ugeeya facebookn ugeeya ugeeya casharkan ugeeya adan casharkan ugeeya hadda wadaana hadda wadaana ugeeya ordo 20 nin baa laydinka dilay 26 ninna waa maxaabiis weeye dowladda puntland oo al-shabaab qabatay dowladda puntland oo al-shabaab ee ciidamada al-shabaab qabatay hadda ciyaal yaryar bay qabatay ee qabteen berdhahaasoo idhaahan dee al-shabaab baan qabanay horta ma garanaysa ee ciyaal yaryar oo feera qaqaawana macawiisistaa soo qabtayno meesha ay ku sawirayino waxaan waxa weeye waa al-shabaab ciidanka reer puntland waa soomajeestayaal waa baraaye way siraataan aawi ninkaagi naasaagi aawi dee sodigina carre naasaa ruxay sodigan carre naasaa ruxay si raahi marba boodbooday reer buglaanow dad baa jooga meesha ciidamaa jooga reer somalilana oo libaaxiya oo naageen oo araadan saaxib aan muddo baan dagaalaminba muddoba qori may qaadan ragano yuusufo anagu hooyada ma caayo qofkii hooyada caaya waa naag weeye hooyada way ku dhashay waa qof dumara waad guursanaysaa waad dhalaysaa hooya maxaad ka caayaysaa qofka hooyada caaya 2 nin baa iska dhalay adiga waxaa lagaa dhalay horyaa futada futadaa lagaa dhalay adiga qof dumar hadda kuma dhalayn qof dumar hadday ku dhashay hooyada waad ogaan lahayd sharafteeda iyo ixtiraamkeeda iyo karaamada mukaamoonta waad ogaan lahayd hooyo anigu hooyada hooyada macaaye because adiga hooyada waa islaan yaro qadaadi weyne weeye islaan yaro qadaadi weyne oo masaakiina weeye adiga hooyada anigu hooyada waa gabadh weeye dee balaaya ka dhacday weye adigu hooyaday way saaka markaa isku mid maa isku layfal maaha kuma caayi anigu hooyaday hooyada laakiin mar dambe hooye caayid dad mar dambe haddaad hooye caayidid daaqada kaa tuuraya horyaa daaqada aydan ku xidhaan ku geynaya anugu saldhig baan leeyahay saldhig aan ku xidhaan leeyahay adiga iyo ayda kula midka aan ku xidho baan ugu leeyahay halkan hadalkayga hadda ka socda hadalkayga hadaa dhegaysan weydid futaday tus wariya hadalkayga ka socda iyo doodayda iyo xadiiskayga xadiiskayga hadaa dhegaysan weydid uu kugu socon wad baahaysa dhabarkay tusaysa saaxib hooyadaa hoosiya waxaas meeshan dee kama socoto kaadini jaasi u kaadini jaas ulaa ajarkeeni baan dig u soconaynaa in la gaadhsiiyo aloo shargareeyo dadkii faanayay ee buuqayay ee reer puntland ilaa balaayan balaaya naga dhacday ciidanka reer somaliland iminka magaalada la yidhaaha garowe magaalada la yidhaha garowe ay wada degan yihiin oromo waxa wada degan magaalada la yidhaha garowe magaalada garowe la yidhaha waxa wada degan oromada oromada iyo waxa wada degan iyo mirda majeerteena ayaa wada degan oromada iyo majeerteenkiiba iminka barxadda yara garowe saagu wareegiyo balaa ma jidho balaa alle balaa alle balaa wa jidha niyo balaa wa jidha balaa way buuxdaa balaa naxnu katiir wallah balaa uriid naxnu katiir naxnu uriid balaa balaa ma jidha balaa ma jidho inta dadka iyo ciidamada qalabka istee dee dowladda de somaliland hadafka ila soo galaysiin wasaq yahay inkalaafka qarhmuun leh iminkaas ritoosteeda galayseen imi
raga sarra hoos u geysay marka ciidanka ciidanku idu samruucsaday ee ragu idu yimi aad raga saragteen ila dumar koomad ku sataanuna aad qori ku qotaane ragina haway hadna saaran raaysan la arraysan war wallahi in labadna ku baaqeen war labad ma rabno labad ma rabno niyo labad ma rabno reer buulaan labad ma rabno anoo qotaba hadaa idu gunteen labad rabtiin labad wallahi ma rabno war nabad qaata war nabad qaata war nabad ku seexdan ku nuri oo nabad ku xaara oo nabad ku fadhiya socodad ku xaaraysa wallahi daymi reer buulaan wallahi 2018 ku cid ku bilaamaya inaan socod ku ciyaartiin socodad ku xaaraysa wallahi fadhiya aan ku nuri halka fadhiya kaabiyo degalaf ka qadmuule wadadka ka daayay dhibaatada char kiiba nabad kula joogi maysiin kaan u tagaysa waxa ku soo dhuseysa Somaliland baad maasan wad ku dhuseysa nabad ba idinku nabad barta mar rabtiin be reer buulaan suurad gabiga suurad wadan suuro dhaqanka dumarka aad leedin dhaqanka dumarka aad leedin laakiin dib baa leedin qalcelinaya odagan miskiinka ee xarfarmaajo aad soo lugoyseen ee muraayada xiran muraayada cimriga garow wada qabo garow waga baawariya sidig dawo garow waga baa 2018 magacaydi raaya waa reer socod ku xaar weeyey reer buulaan 2018 nayu naamka laydin bixiyay ee duriyada oo deedin siisa waa reer socod ku xaar wallahi ila helayli weeydan suuliyad gashin wallahi ila helayli weeydan wallahi baa basada baa baa wariya reer buulaan baa basada baa wallahi ila dheereen baan kuuri taymi rasuul ugu gashin ciidankii qaranka aad soo kacay ciidankii qaranka joogay ma garowey haa sabayn hey waran tumar kama ayde boqor reer buulaan bal magac weyn baa sidee taabal ka halay boqorka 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 boqor war boqor ma Soomaaliyeed mid baa jira waa boqor buur madow boqor kaas oo kaliya da jira boqor ummada Soomaaliyeed waa boqor buur madow weeye wixina kale waa koobi wixina kale waa koobi boqor buur madow ma hana boqor kale deen ma wax tiraasina deen ma jiraba ya iska nafisa oo basaskiina iyo tukaankiina iyo caasiyadiina yar yar iska saarnaada oo albaabka xagga dambe fura xagga dambe horta garow horta ayaa tagay horta garow horta ci tagtay horta meed ku jigtay garow waa siraad waa cadaab waa meel naara weeye barcabadada ilaahay ku naaray basaskooda yar basas yar oo caasiyaabay wadde wataan baskooda wuxuu qaadaa 10 qof buu qaadaa 10 islaamo qaar baa xagga saraacay saaran qaar baa xagga saraacay saaranba baska xitaa xitaa fataa xitaa furan baska وبلا دبول بدي دي بسكوت ما انت نينك باني او انيغا نينك باني ما انت او انيغا نينك ليبا هاو انيغا نينك دودي او انيغا واي نينك غولايستي او انيغا نينك عيدان كاغي ميدبا ميل قتوري عيدان بيلاد كاغي او انيغا غير بوغلاني غير بوغلاني اسلاما ير ير مساكين تاغي دو مركات كوريكتا اسلاما عندها ويديسا انا ودبا ديغا انت بدك ويديني اكو ور غير بوغلانو islaamaha iyo dumarka andhada way diinaysaa dadban wada dabada ku diinayaa ami nicaasba tiin dadka dabaka saaxda oo fariista ummada Soomaaliyeed ee wax ku soo gariisay waa gaalnimo iyo khaniisnimo iyo madxudnimo daarood baan ibraahiyo maxaatiin daarooda tiin maxaatiin de kiimaan intee baa tiin dadu daarood baan haybaan lagu kiimaan intee baa tadu hey aad baa ku salaamay arabeer oo sulda hey odaygaagii kugu weynaa ee la oran jiray adoolinkii leeyahay siyaad barre ee maqnuudka ee kan ka weyn iminkaad dhabta ku seetid ka weyn ninka waddanka ka saaray waa aniga ninka waddanka ka saaray ee qocoonti ka dhigay waa aniga dowladdeeduna dowladdan way ka u badnay dabca sarme dabca sarba balaayo agtaada ka oo leefa soo gala jiray dadka caadi jiray dadka maagi jiray me facebook isoo naga ka xidhnayba wanaaga ka xidhnay waa kimika meelaha ma maray kule walaal cabdibaaliga walaal cabdimaaliga oo dhii facebook ka yar galo in facebook gaagi war duriyadu waa balaayo waligeen duriyadu lama doonto duriyadu hadaa doonto in doonto in duriyadu caalamka ka hadhaysa wallah qufil baa lagu xiraya suuliyad ku xaraysa gabiyaagu wallah boqortooyada meel kasto aad ay joogan dabca sarba ugu dambeeyay deeb deemid la waayay horya odagan andhada uun ilaa odagan andhada uun ilaa ee reer suuraleen ee reer buqleen ee leedahay shagaas gaasan waxa lahay ciidan beeleedkaaga masaakiinta ee roodhida dariiqa ku cunaya bilaa dhaqanka dib u celin haddaad dib u celin weydina dhibaatada waxaad la rabtaa waa weeye waa maatadaada birmagedeedaada iyo masaakiintaada weeye waa la laynaya waa masaakiintaada weeye free farmaato waa free farmaato free farmaato guul Soomaaliland ciidankeeda hambaliyo ciidanka qaranka waa hambalinaya
meel kasto ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jooga waa dilib xayaatiin dhalinyaro jeclaada ciidankiina jeclaada ciidankiina jeclaada dadku waxay wax ku noqdaan markaad ciidankaaga marka jeclaatid ciidankaaga aad ammaantid guushii soo gaaray ciidankaagu waynaad faafisaa caalamka oo dhan gaadhsiiya oo dadkii laga joogsan waayo dhuusada iyo qaylada iyo waxaan inaku wada iyo suurada iyo niikada iyo balaayada adaynu ku wada wayna ka jabinay macalaamisoontoodii gabar culustoodii diqaadweyntoodii wixiiba waynaga buufinayba saa dhammaan wataa la buufiyey gebigoodiiba guul Somaliland meel kastoo Somaliland joogta guul isku duubnaada gacmaha isqabsada free qaniisland free qaniisland soo qora fini qaniisland free kubsiland ala soo qoro reer socod fuhaar waxaas aad dadka soo doonaya ceshooda ceshooda nabad nabad baan rabnaa nabad nabad anagu nabad ma rabnaba nabad ma rabna nabad anagu waan ka dagaalanna anagu mar baan qoriga qaadanaa saaxiib qoriga mar baanu qaadanaa ilaa inta siyaasiyiin heshiis dambe oo aad dib aad Soomaaliland dib aad lagu soo gelin wallow Soomaaliland ala shargareeyo qof kasta oo shargareeya 400 baa ku jira shargareeya gaarsiiya qof kasta oo gaarsii saaxiibkaaga kugu dhowda gaarsii ee reer Putland tahay awgaa dhe reer Soomaaliland waad hambal iyo ciidankiina qaranka bartan waxaan ka maagayo oan ka cambaaraynaya dameer cabdimaalig reer Soomaaliland waxaan tiri waad arkayseen odiga waala ee la yidhaaho dabcasr caray layf ugu jiray laybtu ku jiray wuxuu ka soo galay facebook wuxuu ka soo galay cabdimaalig buu ka soo galay facebook cabdimaalig uu ka soo galay wuxuu ku caayayay madaxda qaranka ugu deegdu ku caayay ciri ku aflagaadeenayay muuse biixi bidu ku aflagaadeenayay wuxuu noqday cabdimaalig muuse oldoon wuxuu noqday mobilkiisii ama facebookkiisii ilaa deegdu sitay wuxuu noqday qori buu noqday lagu soo adeegsado Soomaaliland oo lagu soo rido oo laga soo caayo dadkii lahaa cabdimaalig waa nin wanaagsan dadkii lahaa cabdimaalig waa nin fiican cabdimaalig waa ninka gartay weeye facebookkiisa inuu cadowgeena soo siiyo cadowgeenuna dee naga soo caayaan dameer cabdimaalig cabdimaalig waka ninki lahaa cabdimaalig uduu fiican yow ninki lahaa cabdimaalig qabiil baad ku caydaayow ninki lahaa cabdimaalig jagaanta caydow cabdimaalig wuxuu ka soo horjeedaa duqmuquraadiyadeen ugaanaba ka soo horjeeda iyo dowladeenabi ka soo horjeeda waa xaar weeye da cabdimaalig waa xiniyo salaax weeye iminka waxay ku mudoween futaca sarbe ku mudoween iminka barnaamijka la yidhaaho ilada warsu barnaamijka la yidhaaho ilada warsu ayay ku mudoween daftacasar futacasar buu u dirtay masar suu lacag uga soo ururiyo walaa naladawarsanaladawarsanaladawarsanaladawarsada barnaamijka la yidhaaho barnaamijka naladawarsa la yidhaaho uu rabay bar dhexdaasa inuu hablaha reer Somaliland iyo isu guuriyo iyo qadaadweynta iyo dadan isgelin deeda isu guuriyo aanu ku qabanay filinkaanu ku fahanay cabdimaale waka wadameerka ugu dhuusada qadhmuulada Somaliland cabdimaale digsi dabadii aanu iska qabanno reer Somaliland cabdimaalig digsi dabadii aanu iska qabanno aad baan salaamaya meel kasta aad joogto one love guusha ciidanka qarankeenu dee gaaray waa guul dhammaanteen diina soo wada hooyatay weeye aad iyo aad baan salaamaya maalin fiican buu qortay inoo shargarayo videogana dee shargarayo one love nabaday